Republic of Somalia. Terminalka cusub ee garoonka Aadan Cadde ayaa maanta si toos ah shaqadiisa u bilaabay, iyadoona garoonka uu ahaa mid aad u qurux badan. Duulimaadyadii caadiga ahaa ayuu garoonka sameynayay, waxaana ka socotay howlmaalmeedka uu qaban jiray gegida caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan. Shacabka ayaa ii sheegay inay aad ay ugu faraxsan yihiin in garoon la mid ahi kuwa dunida horumartay laga hirgeliyo caasimadda dalka, waxaana aad u yaraaday isbarbaryaacii lagu yaqiinay terminaalkii hore ee laga soo guuray. Boorsooyinka ayaa qof walba ii muuqday oo si caadi ah u qaadanaya, waxaana la kala wareejiyey duulimaadyada dibadda iyo weliba kuwa gudaha. Dhallinyaro badan ayaa xilligani waxa ay fursad ay u heli doonaan inay ka shaqo bilaabaan. Qaar ka mid a shacabkii nasiibka u yeeshay inay ka dhoofaan terminaalkan cusub ayaan la sheekaystay. Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay, international standard baa la gaarsiiyey. Inkastoo maanta la furay oo maaragtay shaqadii yara dhammaanin, si aad baan ugu faraxsanahay. Waa airport hadda u eeg airportyada adduunyada oo dhan. Wallaahi isbeddel oo aad iyo aad cajiib u ah waaye. Ilaahay baan uga mahadinaynaa kadibna dowladda Turkiga. Waxaan ani markhaati ka ahay garoonkan garoon la mid inuusan Geeska Afrika ku welin. Muuqaal qurxoon indhuhu ay soo jiidanayaan ayaad arkaysaa markaada ka soo degto diyaaradda, waxaadna durbadiiba aad dareemaysaa in garoonku wax badan laga beddelay. Qofka imaanaya iyo kan baxaya laba meelood oo kala duwan ayay marayaan. Shacab ka yimid magaalada Baydhabo Janaay ayaa nasiib u yeeshay inay noqdaan shacabkii ugu horreeyey ee ka soo dega terminaalka cusub ee Aadan Cadde. Wallaahi isbeddelka aad iyo aad ayuu ii farxad geliyey. Inkastoo oo muwaadin markuu arko waxyaalahan oo kale, wuxuu dareemayaa farxad iyo qiimeyn iyo maxaa la yidhaahdaa horumar in laga gaaray. Waana soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo weliba wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Maxamuud Cabdi Xasan Beekosa ayaa ka mid ahaa madaxdii ugu horreysay ee ka dhoofay terminaalka cusub ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Waana ku faraxsanahay inaan arko qaybtan cusub oo casriga ah. Marka aadan u soo dhaweynaynaa fursadaan u helnay maanta inay noqoto baasidir ku horreeyo ka dhoofo airportkan. Annagana taariikh ay noo tahay, iyagana Soomaali magacay ku tahay meel walba ay joogaan inay ku talagalaan in airbor cusub loo dhisay. Mid ka mid ahi madaxda shirkadda Vavori ayaan wax ka weydiiyey terminaalkan cusub iyo weliba hawsha uu maanta u bilaabay. Today the new terminal started the work, so how is the work is going on? First, thank you for visit us. It is the first day we started to operate the Aden Abdullah Airport as the 26th of March 2015. After 11 months of very hard work in shop, today we are very happy to finalize the Aden Abdullah Airport. Taliyaha waaxda socdaalka iyo jinsadaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Jarnaal Gaafo muxuu ka yidhi daahfurka terminaalkan cusub. In maantay dowladdu ku guuleysatay inay 2019-kii new terminal la furo, terminal cusub la furo, waxay ka mid tahay horumarka dalku gaaray. Marar badanaan ka hadalnay oon sheegnay in garoonkan casriga noqon doono. Maanta wuxuu ka mid yahay saa waqtigan hadda hadlayno garoomada casriga ee dunida ku taallo. Terminalka cusub ee garoonka Aadan Cabdulle Cismaan oo maanta la howlgeliyay ayaa waxaa ka muuqanaya isbeddel xooggan oo marka loo eego duulimaadyada uu sameynayo garoonka, kuwa gudaha iyo weliba kuwa caalamiga. Salmaan Jamaal Saciid, TV ga caalamiga Universal, garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, magaalada Muqdisho.